gudoomiyaha gobolka banaadir ah raduqa caasimada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish iyo qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho aadan cadde ka sagootiyey saddex caruur ah oo xaalad caafimaad loogu qaaday waddanka turkiga kadib markii dhakhaatiirta waddanka ay sheegeen in caruurtan gudaha waddanka wax loogu qaban karin gudoomiyaha ururka habeenka maamulka gobolka banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta gudoomiye jasaakumullaah khayr ilaahay wax badan waxay la tahay waxa ummadda u haysaan waxba yar ma aha waa kaaga mahad celinayaa anigoo dareemi kara qalbiga hooyada maanta iyo shalay waxay u dhaxeeyey iftiinyare iyo suhayb iyo mascuud oo xaalad caafimaad u bixi doona ambabixintooda qarashkooda dawadooda iyo in fiisa loo dalbo dukumentiga markii lagu keenay aad ka jawaabtay baahidii ilmahaas waa mas-uuliyad aada weyn waa midaa maaragta aan isdhihi karo wax weyn ayay dareenka shacabka soomaaliyeed ka bedelaysaa waxaan idin leeyahay caafimaad taamallaha idin siiyo insha allah waxaan rajaynaa idinkoo caafimaad qabo caruurta oo caafimaad qabo inay dalka dib ugu soo noqdaan mar walba waxaan u taagannahay oo adeegada bulshada iyo u gargaarideeda sababtoo ah mas-uuliyad ayaana saaran mas-uuliyaddana saaranna waxaan rajaynaa insha allah inuu ilaahay nagu garab galo annagana aan waajibaadkeena gudano bulshada soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waxaan leeyahay halaystaa ku leeyo halays gacan qabto soomaaliya maanta waa dareemi kartiin qof walbaba xaaladda uu ku sugan yahay qof walbana waxaa loo baahan yahay qofka ilaah wax u dhiibo qofka walaalkiisa inuu u gargaaro gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa caruurta guddoonsiiyey baasaboor iyo fiisaha waddanka turkiga waxaana dhanka kale dadjoogga soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka turkiga uu ka codsaday inay soo dhoweeyaan dhankoodana ay garab siiyaan maamulka gobolka banaadir wuxuu ka caawiyey helitaanka fiisaha helitaanka tikitka iyo tabaruc yar oo loogu talagalay inay dhakhtarka la tagaan waayo meesha ay u socdaan waa dalka turkiga dhakhaatiirtuna waa lacag aan yarayn marka ummadda soomaaliyeed ee ku nool dalka turkiga waxaan rabaa halkaa inaan codsi iyo baaq uga soo jeediyo inta annagu aan ku saacidnay kuma filna caruurtan qofkii luqadda ka saacidi kara qofkii ka saacidi kara halkii ay degi lahaayeen qofkii ka saacidi kara dhakhtarka gacan dhinac walba ah ayay u baahan yihiin inay u kacaan oo dadkooda ay waxtaraan cabdixasiis okay tv universal magaalada muqdisho dikriye cusmaan cabdi raadiyaha telefishik city jawhar